إن أي مدحيس دولكتو هل مليون أو دولار خاين الودن عبد الرزاق خليف سدا وشاجي وأفكي سككرتي ما دام هو هنتقرن كلية هاي وسكرة واستعمالي سوى كبا حي دارتي يا كتاب كيو كل دارتي كودني مسؤولين تيسا يحل لبانا ذا قرنكا إنجنير حمسة حسن أحمد وكما قادر أضي أو كم إذا سياسيين تسومالي لان أيا أقوبا قي حلال انت قرنكا إن الدعوة دي عبد الرساق خليف لسي وضو يا إن هل مليون أو دولار مدحي سلطول لغو وكان إنجنير حمسة حسن أحمد وكهل ليا ما أنت وحن دوني أنا كهل لو أرين أد سومالي لان وقصو نغ نغطي داد فربادنا أي كهل لين وكو سابسن gudoomiye hore ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee gas gudoomiye khaynul wadan Cabdirsaaq Khaliif runahaantii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland 4 August 2022 ka waxa ka dhacday doorashadii shir gudoonka ee golaha wakiilada halkaas oo lagu doortay nin guud ahaan qaranka Soomaaliland sulmaseegta ku noqday والله ساقي إسلامر كان اللوم اللي هي وحن وحين عبد الرزاق ما نتاسو حور دارته قرن كجمهورية الصومالي لاند قرن كأردن وحكور دارته دارته قلب كبقولي الصقالي لواتناد الدستور كجمهورية الصومالي لاند الصقال له وحن إلهه وحور دارته إن عند عدد النقاط يو جمهورية الصومالي لاند تدكي سنة كم معمول يو سنان يا عدالة سو كتابك القرآن ككريم كا كعنت صاريا سدا سيونا كنا قضي قدوميه وكيلا ضي قف كصدحات إبروتوكول كتشمريد السومالي لاند أمهم سن هذا با سدي وكوش شجعي دوان هذا الكيس يسكو عسلي وحين أوش شجعي إنه اللحد بلاد ودم بيسي عن قرن كوش شقين إنن إسلامر كان الرير كيسي يا عروتي سو كرري مقالة ما ضحده هرجيسة isla markaana uu ku shaqeysanayay kursiga golaha wakiilada ee uu dhaartay Soomaaliland ay ugu codaysay isagoo ka baxay dhaartay iyo kitaabkii uu ku dhaartay hadaba marka laga yimaado xisaabta akhra u taala Soomaaliland waxa la gudboon waxaan halkan maanta doonayaa inaan 4 qodob ku soo jeediyo 4taas qodob oo ah koow in dacwadiisii xeerlaalinta guud ee qaranku ay ku soo eedaysay la sii wado oo go'aan laga gaaray isagoo dalka ka maqan waxa uu ino sheegay gudoomiyihii hore ee baarlamaanku in laba baabuur oo qaranka Soomaaliland uu leeyahay gudoomiyaha wakiiladuna uu leeyahay in midna uu soo celiyay qaranka midna uu siiyay niman ka soo horjeeda Soomaaliland oo la dagaalamaya sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa sida uu sheegay ee wafkiisa ka qirtay maadaama uu hanti qaran ku leeyahay oo si kala u isticmaalay in la xaraasho hantidiisa uu ku leeyahay Soomaaliland isla markaana laga gooyo baabuurka qiimihiisa iyo mushaharkii gunnadii iyo wax kasta oo xeer ku siiyay intii uu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland aanu aaminsanayn jamhuuriyadda Soomaaliland aanu aaminsanayn inay jirto sida uu ku sheegay maalintii dhaweyd wareysiga ugu dambeeyay saddexda wariye ay ka qaadeen sida darteed waxaan soo jeedinaynaa in la xaraasho hantida guud ahaan hantida uu Soomaaliland ku leeyahay isla markaana laga jaro waxa la wixii uu xeer ku siiyay labada sano ee uu qaranka u shaqeynayo golaha wakiilada iyo intii ka horeysay ee uu ahaa wasiirka xukuumadii madaxweyne Siilanyo qodobka saddexaad ee soo jeedinayna waxa weeye in dawladda Soomaaliland inay madaxiisa dul dhigto hal milyan oo dollar si loo soo qabto ninka qarankii ku gafay ilaa imika ka shaqeynay waxa gardaamo ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo ka faa'iideysanaya xeerdhadii uu ku helay intii uu madaxda ka ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay xisbiga wadani iyo xildhibaanada qaranka ee taageersanaa Cabdirasaaq Khaliif gudoomiyihii hore golaha wakiilada Soomaaliland inay raaligelin weydiistaan marka waxaanu aaminsanahay oo anigu khaasatan aan aaminsanahay
inuu wali ku shaqeysanayo xiriirdii iyo magacii uu ka helay jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa darteed waxaa la gudboon xukuumadda jamhuuriyadda in la dulligo madaxiisa $1 million cidii soo qabatana la siiyo lacagtaasi loogu abaalgudo. Sidaa darteed meel kasta uu joogaba in loogu baaqo dadka Soomaaliland oo dhan muwaadiniintooda in lasoo qabto gudoomiyaha hore baarlamaanka maadaama uu weli fursadii ka faa'iideysanay waddankan uu ku gafay. ugu dambeynna waxaan ugu baaqayaa ururka wadani mas-uuliyiintiisa iyo xildhibaanada qaranka ee difaacayay gudoomiyaha hore baarlamaanka ee qarankiisii ka galay khiyaamada weyn high treason in oran mayno de way kula socdeen oo arinta way la ogaayeen. waxaanu leenahay way ilduufeen oo may ogeyne in ay qarankooda weydiistaan iyo ummadooda raaligelin isla markaana ay ummada ay ugu baaqaan inay raaligelin siiso. aad iyo aad baad mahadsantihiin.